بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله واصلي واصلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين رب شرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر علي درسنا ما وحاصوقات اي صوت ا قده جوده اي اما وحان لكل مي اي حيستان dhibaatooyinkaas e, waa kala duwan yihiin dhallinyaro e, maaragtay waxaa jirta oo dhiban qaarkoodna xitaa dhibki gaarsiiyey inay isticmaalaan muqadaraad oo casri ah iyagoo oo la qarin karo waalidiinka a ku adag taay inay gartaan iyagoo isku buuqay maaratay waxaa kaloo yimid wiil aan isticmaalin muqadaraadka laakiin dhiban oo wax arkayo ama u malaynayo isaga in la daba taagan yahay ama maaragtay uu arkayo wax wareerinayo ama ku tilmaan shaydaan waswaasinayo oo maskaxdiisa waswaasinayo sida suuradda suuratunaas ilaahay subxaanah watacaala uu noogu sheekeeyey in shayaadiinta maskaxda bini aadamka inay galaan ay waswaasiyaan waxaa kaloo aan arkay maaragtay arrin kale oo ahayd qof walaal ah oo isagana hurdadii ka tagtay iyo qof kaleo walaal ah oo isagana waxbarashadii oo dhan joojiyey oo markaasi kadib keliya ahaanshaha jeclaaday oo cidna aan waxku darsanaynin marka intii o dhan markaan daraaseeyey waxaa ii soo baxday aayad qur'aan ah oo aan bilaabayo tafsiirkeeda iyo duco oo lamahoraan ay tahay inaan maanta idin baro waxaaso dhan waxaan kusoo urorinaya insa alla shan daqiiqo waa horudhac keliya noqoneysa isbuuca soo socdan fah-faahinaya ilaa saddex qisoa ugu talagalay mark sadexda qiso ma u maleyna inaan gaari doono laakiin ducada iyo aayadaan arinaya aayadort waujirtaa wafi surat alcimran aku jirta a ayada boqol iyo todobaatan iyo saddex aayadaas waxay soo degtay markii nebiga caleys salatu wasalaam ay kasoo laabteen dagaalkii uxud saa ula socotaan dagaalkii uxud muslimiinta dhib badan ayaa soo gaaray nebiga aad ugu dhaawacmay dhiig badan aad ka daatay calaysalaatu wasalaam asxaab badanoo rasuulka aad ugu jeclaano waa la dilay oo adeerkii rasuulkuu ka mid yahay xamza marka intaasoo dhib iyo culaysaas hoofood saartay iyadoo intaasoa dhib colays saaran ayaa haddana niman munaafiqiin ah iyo niman kaloo gaalo ahaa waxay bilaabeen inay faafiyaan war cusub oo ah in quraysh oo carab dhan soo kaxaysatay ee go'aan ku gaartay muslimiinta inay madiine ugu yimaadaan tasiil wax la yirahda in ay ku sameeyaan tasiil waxa waaye cirib goyn waaye iyagoo dhan inay cirib gooyaan oo wax muslimiin la dhahayo iyo wax islaam la yiraahdo oo dambe aan la maqlin carada ay ka caroodeen dagaalkii beder ee weynaa marka aar gudushay usoo socdaan marka cabsi ay rabeen inay beeraan cabsidaasi ayay waxay ku dhex faafiyeen ciidankii asxaabta nebiga cales salatu asalaam marka nebiga alessatu asalaam ilaahy subxaan watacaala aayaduu ku soo dejiyey aayadaas ilaay uudhahayo aladiina qaala lahum ina annaasa qad jamacuu lakum kuwa idii yimid oo munaafiqiinta ah emaaratay oo u shaqeeya cadowga ilaahiy subxaanahu wa tacaala oo jawaasiista ah oo faafinayo xarbi nafs maa qofka haddii nafsi ahaan loo dilo waa qof dhimatayaa noqonaysaa adoo noolaad dhimanaysaa marka dadka dhibaatooyinka hadda heesta oo kale waxa aya shaydaanka waxaa ku qaaday dagaal oo cabsi ku beeray dadka hadda aan ka sheekeynayo oo cabsidaasoo wax مارك شيطان كان أود أولا هين كيد الشيطان وحكوت المامي ضعيفة وطبر يا شيدان لكن وحوبا هين يحلق <applause> غهور سي شيدان كاسي لو جبي أو لو بربريه مارك غلضا شياطين تأهد أو ورك كفا فيه أو عبسيدة أبوري إلهي سبحانه وتعالى وحويري مارك تقران كو كي كوح يوحي سمين أيان وإليهن محليهن إن الناس قد جمعوا لكم waa cid kastoo quraysh garab u ahayd iyo cid kastoo garabsan karta oo dhan iyo hubkoodaoo dhammaystiran madiina afarta gees inay ka soo galaan ee idin cidibtiraan cabsi weynay abuureen rasintaaslm shh shu mceed waa waaya cabsada carara madiina ka baxa isdhiiba ee maartamaaratay idinkoo mar dambe wax nidaam islaam la yiraahdo aanan ka hadlaynin waa muslimiinta maanta waxa lagu haya aa cabsida muslimiinta muslimnta mantab na ka caaraan islaamkiwixiioo dhan ataaastaanta isamka dadkaqaara ka cararay gabadiina xijaabk ka carartay waa aragteen gabdho badan oo maaratay markay siyaasad iyo madaxnimo ey galeen qoortooda furan tahay dhegood furan yihiin waa xijaabka laga tegay y qoorta waa cawra dhegaha waa cawra xabadka waa cawra meelihi dhan a wada furfureen maxaa dhacay

maclin weynna waa u joogaa waa nebiga calayissalatu wasalaam oo tababaray oo tarbiyayey uu u sheegay maaragtay haddii ay arkaan waxyaalaha hadda ay maqlayaan ama ay maqlaan inay ogaadaan ilaahay subxaana wa tacaala haddii isku dhiibaan in ilaahay garab u noqonayo marka tii waxay keentay cabsi uma keeninn waxay keentay fazaadahum iimaana ilahay saasuu yiri mana waxay u ziyaadisay waaye maaratay

حسبنا الله وحوايا يكفينا الله إلها غفلًا عد أن أهبر وعنين يعد أن كاشنين يعد أن هزقلين يعد أن سليبين مجرته، إلها غفلًا مركز وحا وحا ومركز وحا كحكته ونعم ونعم الوكيل معنى ذو حوايا إله سبحانه وتعالى وحلا ترى صارته وحا النعمة إلهي مرك إلها ترى lidaalika haddaad ilaahay tala saarato ilaahay kuma dayacayo ducadan haday dadka fahmi lahaayeen ee ku celcelin lahaayeen boqol jeer wax ka badan iyagoo weyse qabo qiblada u jeedo laba rakacsunno inaad dukato oo gacanta kor u taagto markaa laba rakacsunno kadib aad dukato oo markaas ilaahay isu dhiibto ilaahay albaabadiisa dhanu kuu furaya albaabada baniaadamkao dhan adday kaa xirtaan oo cadow ay kugu noqdaan aa an محارنا عبي مركز مركي حسبنا الله ونعم الوكيل أي دحين كدب إلهي وحليا فانقلبوا بنعمة من الله وفضله وحيبا لله ابتينبا ما عبي وحاجة نبقوكو إيمان دون إلهي وحليا هذا الكاسي دعا ذكر جاس أي أخريا درت هذا سبحانه وتعالى فانقلبوا بنعمة من الله وفضل نعمة فربضا أي لله ابتين وإله سبحانه وتعالى في اللقيسة ما له wy ka badbaadeen alam tamsashum suucun halkaan waa halka muhimka ah wax xumaan ah wax dhibayo wax maskaxdooda dhibayo wax jirkooda dhibayo wax qalbigooda dhibayo wax iyagoo dhan dhibayo wax kommuniti ahan u dhibayo waxaasoo dhan wax dhibayo maba lahaba haddii aad akhrisato ducadaasi waxba kuma dhibayaan dadkan haddai wax ka sheeg sheeganaya oo dhahayo waxaasaan arkaa waxaasaa i dhibayo وحكو باي مالها الدعاء سادات أخرسه أتكو على نبي إبراهيم أخيه عليه السلام حسبنا الله ونعم الوكيل وحا هنا إلهي وكبد لايا وحا دبكو قرأت الدبك إنه قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم دبكي على الله اللي. دبكي كل وحلي وحرير رقبه دبكي وحدي لاي وحالي ما ديري كرتد مالكا قفك كو أما شعدانك كو ama waxaa naftaada ay ku tusinayso oo maaragtay waswaaskaoo dhan ilaahay subxaana wa tacaala saddexaa lagaa rabaa bis intaasaan kusoo gebagabaynayaa sheekooyinkan waxaan sheegaya wiigga soo socdo saddex keliya kow waxaa lagaa rabaa inaad rumaysto dhakhtarka markuu daawo kuu qoro waa rumaysaa daawadaasi waxaad u rumayaa inay daawo kuu noqonayso waana qaadanaysaa rumee ducadan kuu sheegayo haddaad akqhriso xasbun allah oo nicma alwakiil in wax wach alo waxa ku dhibayo dhan wax muuqda iyo waxaan la arkayn o dhan ay ka tegayaan rume waa ko laba xaraam oo dhan inaad cunto inaad cabto inaad ku libsato iska ilaali ilain ducadu ka hor istaagayay seddex macsi oo dhan dembiha gelin indhahaaga ka ilaali dembiga muviha fiirsan xaraam way wxdhiaa muviyadawestrank gaalo waxay samayso oo dhan oo movi ah oo film ah oo dhan waa xaraam oshaema waxaad leedahay waxa soomaaliya ka jirao dhan oo saeemoyin h in la wada xero aay sababtoo a shareemooyinka waxay soo bandhigaanoo dhan waa wada xaraam waay marka indhahaaga ka ilaala xaaraamta dhagahaaga muusiga iyo heesaa ka ilaal carabkaaga beenta iyo xanta iyo nimaamada ka ilaale intaas haddaa samayso waxaad arkaysaa ducada caawaa helaysaa ma ahilaha subana inuu kaa daahinay caawaad helaysaa wsalaamu calaikum waraxmatullahi wabarakatu raali ahaaba eecasharo kalea layga sugayaa marka waa inu wiigka soo socdo iyo sideeda iyo barka waa idin salaamayaa afisan waa idin weydiisanayaa wasalam calaikum waraxmatullahi wabarakaatu